بسم الله الرحمن الرحيم أرتو واحد وقتا إن ما أنت واحا ورارك ورقيسك ذلك النور وكهالد ورارك ورقيسية بداني أي سو موجيين ورقيقة فرحية آدي آت أو آن إن إيقون نوغضي واحا كفر حي ومرقدي يربتي ليقيس تبعان أولقي إن واحا عن وجيدي إن uku maxay ahayday ku qornaa wargeysada in la iga yeeray in xamar in aanan insha Allah ta'ala aanan rabay inaan aado maxay yeelay dalawaan noqday inta u dambeysay inaad la socotid mooy keyskiiga inkastoo racfaan ka qaatay haldana dawladdi lama dagaalami kirtay dawladda Norway waxa ay iga joojiyeen nolol maalmeedkayga shaqadii iyo maxaan ku ilaahdayay in haduu rabbi ku run yahay in de wax kharash badan baa igu soo baxay markaad qofku shaqada tagi waayo oo dhaqtar aadi kari waayo noloshii baad ka hor imanaysa oo ciriiri buu galaya ciririga kadib aniga maanta ku soo toosay warka khayrka qaba ee muujinaya in la igu yeeray xamar laakiin de xilal wali aniga ma haya xilkaas aan hadda qaban karaa oo qabanaya kuma dhahay laakiin waxa ku suntan meesha in la igu yeeray xilal kamid ah diblomaasiyadda aan bataliya bixin taana waqtigaa sheegi doona hadda waana u qalmaa nin wax bartay oo Soomaaliyaan ahay oo xilalkii loo igmaday gudi kara si Soomaalinimo ah oo xilkas leh u gudan kara marka arintaas aad baan u soo dhaweynayaa madaxda dalka ugu horreeya madaxweynaha dana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul baarlamaanka Professor Maxamed Cusmaan Jawaari intaba waan u mahadcelinayaa heelada ay maanta muujiyeen ay in waajibkoodii guteen xilka ay hayaan iyagoo ah in ay muwaadin dalka Soomaaliya joogay ka dibadda joogaba inay iyagu xilkaasi waajibkaas u saaran yahay maanta layle waxay muujiyeen madaxdaydu heel iyo Soomaalinimo in ay si dhabana ugu shaqeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed maanta aniga tayadeeda ka turjumaysa dadka dibadda joogana waxaan leeyahay aniga waxba la ii qabtay maanta iyagana waa loo maqan yahay dowlad baa dhalatay allay leh Soomaali dibta iyo wixii xunba ka difaacaysa dadkiiga tabaaleysana taageeraysa hambalyaan leeyahay madaxda waana u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad horta su'aasha aad weydiisay Jibuutiyaan baa tahay hadday leeyihiin ma Jibuuti geeyaan waan xaanahaynaa caddeymo labad dokumeent ay Jibuuti ka yimid oo caddeeyeen waxaad ogtahay dokumentkii hadda lawyerkaygii difaacayay uu ka keenay Jibuuti uu keenay ninkii ay dhahayeen walaalatihiin uu caddeeyay inaan walaalahayn dowladda Nuur waxay ku jawaabtay baan ognahay laba cisho ka hor waxay tiri annagu dokumentada ma baarayno DNA testna qaadi mayno kay taruuni si cad oo qeyaxan oo la arkayo oo indha saxar ku jirin u sheegtay Soomaalinimadaydiina 14 dokument aanu ka keenna xamarna si dharaar cad ay u tiri ma ictiraafsani warqadaha Soomaaliya wax jira maah dal jira maah iyadoo qoraalana waan ku tusay cid kastana waan tusay si bareera xoog la iigu sheegtay laakiin maanta warkaa ka yimid madaxda Soomaaliya wallahi wax badan buu ii taray waaba iga farxiyay waa saboorna de Soomaaliya baan ahayo dalkayga hadaantu dalkayga xil iyo wixii aan ka heli karo calafba waa gudanayaa dalka Norwayna way magangeliyeen waa ku mahadcelinayaa 17 sano inaan iyagu ihayeen inay iskuuli bareen in ay noloshayda iyo nolol maalmeedkaygan ka adkaaday sababna iyagu ay u noqdeen waan u mahadcelinayaa laakiin ka yeeli maayo dulmi baan kugu xukumaynaa baasaboorka aad su'aasha aad weydiisayna de baasaboorkayga Brussels buu yaalaa Soomaaliyeed Brussels la waan u doonanayaa dhibaatadu waxay ka taagan tahay tallaabo iga dhigan dalkoogana way ku haystaan dowladda Norway ma bixi kari ma shaqaysan kari dakhtar ma aadi kari injeelka ay dhigaan baan ka jeclahay derbiga lay dhigayo lay dulleynayo laakiin taa waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii arintaasi gaadhay inuu heelo ka muujiyay inuu Soomaalinimo ka muujiyay inuu ka kacay dhibtayda ayaan ka mahadcelinayaa iyagana waadiga oo maanta waan u tagay waxaanan weydiiyay in aan ka helo warqad cad oo go home ticket la yiraa on Brussels ku aado si aan u qaato baasaboorkayga Soomaaliyeed in xaq u leeyahay
taan aw insha Allah waan ka soo jawaabi doonaa waan ku soo jawaabi doonaa bay dhahan sida ugu dhaqsiya badan leh warqada cadeymahan waan hayaa booliska markaan saaka u tagay jaraa'idoodo dhana way arkeen waan iska sugayaa in Allah ma asabirin waan iska sugayaa markay isoo jawaaban warqadaas waan qaadanayaa Brussels banaadaya kadibna maxay hayday halkaas aan ka sii baxaya waxaanan daneynayaa inaan calafkayga qaato dalkayga hooyo arsaaq wixii aan dadku ay qabaan baan la qabi doonaa xil hadii la yee magacaabana de sida ay wargeysyadu sheegayaan waa soo dhaweynaya gacmo furan baa ku soo dhaweynaya.